waana xaq dastuuriya cidan marti uga nahay oo xisaabtu mucaaradku marti uga yihiin ma jirto waa xaq dastuuriya oo dastuurkuna siiyay cidna marti uga manin wasaaradda arrimaha gudaha waxa aad u dhibtay magaca aanu u bixinay banaanbaxyada badbaadada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xukuumaddu tiri maxaa laga badbaadinayaa qaranka waa maxay badbaadada loo baahan yahay marka madaxweynuhu dalka si xun u maamulo oo banaanbaxyadan halku dheg u noqonaysa isxilqaama khayrkana xasila xaqana nooleeya isxilqaama khayrkana xasila xaqana nooleeya xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa beeniye wararka ay xukuumadda Soomaaliland ku sheegtay in khilaaf soo kala dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland xisbiyada ayaa arintaasi ku tilmaamay mid lagu carqaladeynayo laguna curyaaminayo doorashada madaxtooyada 13ka Noofembar waxaana xisbiyadu ka digeen in guddi baadhiseed la geliyo xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland kale xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa sheegay in ay wadaan mudaharaadka ay isugu soo baxayeen taageerayaashoodu taasi oo aan wax sharci u diideen cidna aanay marti ugu ahayn aanu beeneynaynaa wararka ka soo baxaya xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka ugu horeeya waxa weeyaan komishanka doorashooyinka ee qaranka waxay xukuumaddu ku andacootaa komishanka khilaaf baa dhexmaray ama khilaaf baa waxaan filayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maaha caamo waa dad wax kala garanaya oo aqoon leh lix xubnood bay ahaayeen lixdii shan baa israacday oo sida sharcigu uu qorayo guddoomiyihii horena xilka ka qaaday guddoomiye cusubna dooratay marka khilaaf ma jiro ee waa nidaamka iyo maamulka caadiga ah ee guddoomiyeyaasha komishanada loo bedelo horena way u dhaci jirtay oo xukuumadihii hore may odhan jirin muran baa dhex galay qodobka labaad marka arrintaasi waxay ahayd arrin la doonayo in lagu curyaamiyo ama lagu afduubo komishanka doorashooyinka qaranka madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi shan xubnooda oo uu yidhi khilaafka aan jirin iyay baadhaysaa guddida annagu waxaan u aragnaa guddi qarqoosh afar xubnoodo kulmiye ah oo qaarkood aasaasayaashii iyo kuwii ugu kaambaynka badnaa xisbiga kulmiye yihiin iyuu guddidaas ka dhigay guddidaa sababa mas-uulka loo sameeyey ee keliya waxa weeyaan in xuquuqda shacabweynaha la xayuubo la gaasiro marka guddidaasi waa guddi qarqoosh sidaannu u sheegnay waxa ku xigay siigadan iyo qiiqa iyo boorka xukuumaddu ay isku qarinayso in ay samayso guddidii ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka guddidaasi guddi 7 xubnood sharciyan ka kooban weeyaan 4 xubnood buu golaha wakiiladu ansixiyay 4tii xubnood iyo madaxweynuhu yidhi iyaga oo aan weli guddi noqon oo xubno ah waan dhaarinayaa taasna shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland way arkaan xeer 14/2011 inuu yahay xeerkii ay maxkamaddu ku dhawaaqday inuu dhaqangal yahay way arkaan inuu xeerkaasi dhaqangal yahay ay maxkamaddu ku dhawaaqday hase yeeshee xukuumaddu weliba wasaaradda arrimaha guduhu baryahanba waxa ay sheegaysay oo ay ku tiraabaysay in xeerka dhaqangalkii xeer 14/2011 yahay taasna maxkamadda go'aan ka soo saartay oo inuu waxba kama jiraan yahay waa la ogyahay marka waxaasoo dhan waxa loo hamiyo digleeyahay in madaxweyne Muuse Biixi kursiga ku fadhiyo isaga oo aan tartan gelin waxa aanu maalin dhaweyd caddaynay
مدة أي قادنا يصور هذا فريتان كودا يترتن كودو إن أي كبدن تهاي تضرب بلادي يبان تاسو نقول إيسا بيش كواد برتمه هذا كوبيج من إيسا هدي وليبا وح وليبا ينور نيجين أو أنجلا وكيل هذا اللوجا بعدين إن أي وح كبدل حير كقصة ميان سيد كواد شيب كأ أو أي كديجان دورش توسا إنت أمريكا صور دافو وحا أصحابته معارضكو ليلة وضع هذا الحكومة ده وضع هذا الكيوح النقضي إلى ما رئيسه إيا أرهن أي سيدة دي يتبنك مي مدحوين موسى بيحي وكودا في ييون مركي ومدحوينه نوبر إيري ويري قد دي دنوان فرقلين إيا يوان كلاب دير إيا حبناها آن ولي قد دي دنقون نوان دارين إيا يانو أنقو وضع هذا الذي تشوشيني waxaanu go'aan sanay anagoo taageerayaashayada iyo dadka dimuqraadiyadda jecel in badan laba diblabana wax uga haynay oo inta lahayn wali waqtigeedii maaha waxaanu go'aan sanay inaanu go'aanka shacabweynaha la qaadano aanu banaanbaxa sameyno banaanbaxyo wasaaradda arrimaha gudaha aanu gaarsiinay codsigi way naga aqbashay haddana wasiirkii intii aanu fariintii ku celinaynay labadii gudoomiye uu yiri inaan la haajoodan doonaya iyo laba goor hadlay hadalka waxa ka dhadhamayay inaanu banaanbaxyada ogolayn sida daraadeed yaan loogu tagin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxa aad u dhibtay magaca aanu u bixinay banaanbaxyada badbaadada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xukuumadu tiri maxaa laga badbaadinayaa qaranka waa maxay badbaadada loo baahan yahay marka madaxweynuhu dalka si xun u maamulo markay madaxweynaha shacabka iswaayaan oo xaqiiqada ka fogaado ama xaqiiqada dafiro markuu madaxweynuhu maceeshadii oo cirka maraysa intuu labada golo is soo hortaago oo yiraahdo sicir barar ma jiro oo ka hadlo shilinka Soomaaliland iyo dollarka inaannu aad dhaqdhaqaaq badan u sameynin marka xukuumadda iyo madaxweynuhu ay kala garan waayaan cilmiyan u kala garan waayaan sicir bararka waxa la yiraahdo waxa sariif bararka la yiraahdo ee bulshooyinku markay cabato ay sicir bararka cabato ay la soo taagan yihiin shilinkii Soomaaliga iyo Soomaaliland iyo dollarkii halkii bay taagan yihiin oo may dhaqaaqin marka masuuliyiinta iyo murashixiinta asxaabta qaranka iyo wariyeyaasha qaar inta xabsiga loo taxaabo uu madaxweynuhu yiraahdo anaga isku reera oo ay ii xidhan yihiin marka xurriyadda qowlka la ixtiraami waayo marka hay'adaha madaxa banaan ee madaxa banaan la farageliye la afduubo marka golaha dhaqanka iyo salaadiinta imaamadaha iyo koofiyadaha inta laga tuuro lagu tunto oo sidii la doonayo laga yeelo marka masiirka iyo mustaqbalka dhalinyarada dalkan iyo dadkaba laga dhigo cayaayir iyo shax faraa boorka lala gelayo markaasaa loo baahan yahay badbaado qaran markaasaa loo baahan yahay shacab weynuhu inay muujiyaan dareenkooda inay dawladdan iyo xukuumaddan iyo madaxweynahan dhagaa furaystay ay wax fahansiiyaan annagu banaanbaxyadaas qoryo qaadan mayno hub qaadan mayno waxba qaadan mayno boorad iyo mikrofoono aanu fariinta iyo dareenka ku gudbinayno iyaanu qaadanayna waxaan maqlayay xukuumadda oo leh waa sharci darro banaanbaxyadaas waa sharci darro xukuumadda oo leebaanu maqlaynay shalaytay ahayd markii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu iyaga oo asxaabta mucaaradka ah oo aan taytalkaas sidan oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahina ay xuquuqda dastuuriga ah ee banaanbaxyada ku eedaamayeen shalay bay ahayd maantana
أنجو هلكي أي شلك تتاجناين إياه نتاجناي وحي أي كون دعونيين إياه نكون دعونينا سيدي أي يلينا ونيلينا مركا بنام بحو دستور كاف صحي وحي حكومة تري حير يا برينا يا دستورك او كدم بي حير سيدي نوغنا دستوركو وهالكا وغوص الرئيسة هالكا وغوص الرئيسة ويعني شروع دا يا شرعي سومالي لاند دستورك حير برين كرا متشيرو مواطنين تونا وحي حقو ليهين بنام بح سلمية او نبدون انا قيدا نوتخي اناي بنام بح يداسي نغدان نبد وحان فريا لامها أمنيكا إيا بوليسكا جمهوريادة سومالي لان إيدا مضا يدا أو آنو جعلهاي أو آنو احترامهاي نو أو آنو عيسيوهاي نو أو آنو يقين صنحي إنا يهين سومتشيست ياشا نبدا آنو أينو كنا اللون إنو إلهي كسوكو وصبابا وحان لايهاي بنددكا صوبنا بحيا يشعورتو دي يدرينكو دي موجينا يا الرحمة هي أرحم لك وإيجا ولدغ مسي ولا التنمو هي مواد النمو كتشرتو تاجر ياش يدا وحن كل يا أخي أو بنام بحيدا هل كدغو نغونيسا إسحل غامة خير كنا حصلة حقنا النولية إسحل غامة خير كنا حصلة حقنا النولية لح حبنود إياه كوميشن كإيمن كفرديا لحدي شنبا إسراعطي سيدي موادر بامسو واحد قفك خلدان يا خلدان موادر بامسو واحد هل حبن أو حلكي لغا قاطي ولي قيد بوه اللي أركي تشري حبن حلك لغا قاطو قفكو مركي حلك لغا قاطي قفك للا مقعابو وحاويان سنها مسؤوليات دا إنو أغبالو متشيرو خلاف بان لاهاي وكسامين دونو بنام بحيا داس أنا هديار السؤال كله كويديو إن ما دام بقول حكوت بعض المظاهرات إن سلمي أنا قبل النهار وتدك في السوق صباحا إن يا قاضي مسؤولية ده هديار الشعب كات كوب إن السوق صباحا ده بعض يعني واحد بعد تاسم يعني مسؤولية ده ولا كل اللي هي مسؤولية ده نبت قليه ده يا أمني جو حاله حكومة ده جمهورية الصومال اللي أنا مركات شرتها مركا مدحوينها هي حكومة دي سيئة كم مسؤولة سدي أي أمة مليان أما أي أمة رينيان بنام بحيا ده قف كده بعد تسمية يعني شرعي كتشبي يعني نجو تاجرية شيء ده واحد نكون بورينا إنه نبت قليه ده يلاليان إنه شرعي كوه قاد زمان قف كده نبت قليه ده رسمية أما خلط سمية إسقى دم بقى قبة إسقى دم بقى أقولا وحال الحمد لله يا مركو هوري إن شعبي الصومالي ما أنت نسله فهن سنة هاي ونسله أقول له هاي ونسله أركينه عدة خلدان هي عدة صحن هذه أدوان غفر حسن لهي إن شعبي الصومالي لا فراقين تسوشيل ميديا مركب اللي جيو مرخاتي عد أنو هاي سنو وهذا الكاي حكومة صوص هرتبة جواب تيدا أي شعبي قصيا شرعي وحن أركي برا صاحبك وحن شبيي ولها قد دا مسؤولية دا قادة دونتا صفها وكون تبينا عن قضب عسكن قف واحد في عن مردو مسؤولي هاي إنه قضب عسكن وحصو قاطي ورقدي وركتي هاي ده وصو صار وزير كي ولها وحن كوتشو تشينية مظاهراتك استقال الله تك بشع لجو بهي بره برشدة ورقد عصي وحو عسكن وزيركو حير كنا بتقولي ضو عسكن حير 51 دستور كوحة كجتيرة فرقد قضب كلابي الصدنات أنا قوحة نستعمال قضب كلابي الصدنات فرقد دي السلوات وسير كنا وحو استعماله ساعة ورقدة ومدة وبهن دونتان استلمر كهانا ومدة توس دونتان دستور كهال فرقد بك استعماله يو وفرقد الصدحات فرقد الصدحات قضب كلابي الصدنات فرقد دي الصدحات فرقد الصدحات نهضان شعب جو آخرية وحيلا ذهي waxay ka hadlaysaa madax banaanida saxaafadda ka hadlaysa wax mudaharaad iyo suqsaye ka hadlaysa waxay ka hadlaysaa madax banaanida saxaafadda iyo xeerka saxaafadda in saxaafadda xarigeeda loo raaci doono
إن الصحافة مدح بنان تهاي حرق إذا لور راعي دونه حرك الصحافة هي تلمامس مركاو حن لا يا هاي وريكتك استوك صوب حدا وزير أمر كستو ما مولا كصوب حدا وزير حير كستو كصوب حدا مقرنا سا إن حير كستو صوب حدا هدي والدستور كتمريد السؤال لنا كهري مري ووحبه كم ترى أنا جو حن استعمالي أما أنو حقوقه حق أي حقوقه ومواطنين الصينية الدستور كتمريد السؤال لنا قلب كلبي الصدنات فرق دي سلبات صدا وقري وزيرك برا صاحبك اي وزير كحيكم انت بس اي وقري قضب كاسان استعمال وانا حق دستورية اذا انو مرتي اوغان نحي وحسابتو معارض كن مرتي اوغيه مچرتو وحق دستورية ودستور كن نسيي اذن مرتي اوغا مني تاين تاسان كورانا يا الالين تشرعو ووحي السومال لانكو عانا ماش مال دو دو حين داون اني مدحوينه هولي وحن فلونيا صدى محكبالها امركا اي سو فلين امركا اي دل دللكا اي سو مقرانا سا اي حكومان انو فليو ايان شرعي قو فلنيا بولا ماذا حويني ما الصدر كاادوغو اد حقا اي كاخر ستا اياد فلونيسا مستشد ما شرعي شرعي شمريد السبان لانباد فلونيسا وحا مرخات مدونا شرعي واركيسين دكومنتري dad isxil qaabay oo jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo duubay commission-ka waxa ku qoran xeerka guud xeer 91-2020 madaxweynuhu uu adeegsaday in guddi baaraseed gasho commission-ka qof qof baashalay la inoogu soo bandhigay siday kulmiyaha u ahaayeen iyo sida dhigoodu u raacay iyo waxay ku hadlayeen qof qof ba media loogu soo bandhigay hadaba anigu waxaan leeyahay waxa khatar ku jirta كوميشن كدورشون كصدح وحو قرنقة صدح يسبب وقرنقة مت كم دي مركو كل مية جليو يش مركو كل مية جليو ورا كل مية قصة على أي جلان أي رهان بارس ما نقص ما يننا أنا جو حلا نوح خطر كتشرتا ده تدا أمنات دي بخطر كتشرتا والله ده تدا سن اللجوء كرسون أنا يو أي خطر جليس صاب طوع وحوي ده دين عكمي ده الله بصدح دي ترتمي دين عكمي ده بجلي يا كوميشن كي taasina waa sharci darro xeerku madaxweynuhu adeegsaday wuxuu sheegay xeerkaasi wuxuu leeyahay waa inuu madax banaanaada qofka madaxweynuhu u dirayo commission-ka ama gudduhu saaraya waa inuu guddi madax banaan noqoto gudduhu guddi madax banaan ma haya waa taa media aan ku soo bandhignay hadaba waxan shacabiga Soomaaliland u sheegay waxay sayay sharciyiisa Soomaaliland iyo xisbiga kulmi ay sayay kaasina wuxuu nooga baahan yahay heel buu nooga baahan yahay markay heel ka sameeyno waxaanu helayna waxa asmaanta Soomaaliland baahay u qabto xukuumadu halkay naga dawaxsay muranka madaleyska dadkeena maanta haraad bay u baqteeyaan dadkeena maanta gaajay u baqteeyaan dadkeena maanta saxirbar bay u baqteeyaan gowaadhidii raaye aruuraha yar masarifta looga soo wareeyo la iska baarkin gariyay markuu shidaalka 110 kiliitir 100 gaari cid alla cid ka hadlaysa ma jirto wasiirka halka ka hadla waa wasiir mucaaradka caayay iyo wasiir waxaan shaqadiisa ahayn ka hadlaya waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliland inuu diyaar garowno doorasho xisbiga kulmiye 10 sanadood oo dadkan u ragaadiyay ayuu haystay dalka wuxuu leeyahay xukuumadii hore ee kulmiyaha dhaantay tamaanta joogtaa shan ta sanadood ee maanta ay jirtay Soomaaliland oo dhan waxay u qoreysaa barnaamijka shaqo qaran wax alla waxay qabatay oo aan dood iyo muran iyo xarig iyo caburan ahayn ma jirto waxaan halkan baaq uga dareenna hadaba wasaaradaha maamulka media taagan waxaan leenahay haddii ay weerar qaawan ku soo qaadaan dastuurka waxa Soomaaliland oo arkayaan aburin iyena sharciga gacmaha ku qaadateen waxaan leenahay shuruucda iyo xeerarka dulku leeyahay ixtiraam baan leenahay waxaan leenahay hay'adaha madaxa banaan ee maanta fargelisay waa madaxweynihii koowaad ama waa xukuumadii koowaad ee commission doorashooyinka qaranka oo madax banaan
golaha ha wakiilada saxaafadda madaxa banaan si aan gabasho lahayn oo gaawan u weerartay wi waana sunne lagu xasuusan doono waana sunne fool xun oo ay jidaysay waxaan leeyahay arintan mudaharaadku uu socdaa uu dhacayaa ku biyacaba guddida qabanqaabada gacanta ku haysa sifo sharciyana waan u marnay sifo sharciya iyagu waraaqaba umay qori jirin markaan ahayn u cidiyo kulmiye may u mari jirin kulmiye laakiin anagu sifo sharciya dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland sidaa iyagu afkooda ay ka qirayaan in leeyihin dastuurka u ogol bal iyagii baa qiraya oola dastuurku wuu ogol yahay haddana xeer bayso xeerku hadduu dastuurka ka horimanaya waxba kama jiraan waa xuquuq dastuuriya waa xaq muwaadinku leeyahay cidan la cidan marti uga nahayna ma jirto xukuumaddana waxaan leenahay waajibka idin ka saaran yahay nabadgelyadu u diyaar garooba idinkaa mas-uuliyadda nabadgelyadu idinkaa idin saaran tahay inaa ilaalisaan maadaama waan idin soo ogeysiinay goobta iyo waqtigana waan idin soo sheegaynaa ilaaliya ciid waxa keentaan ciidamadii ilaalin lahaa nabadgelyada ciidamada booliiskana waxaan u sheegayaa ciidamadu waa ciidamadayadii ciidamada nabadgelyada la ysku kuukinaya waa ciidamadayadii waa ciidamadii qaranka xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucduna waxay sheegayeen inay dhex ka yihiin arrimaha siyaasadda arrimaha siyaasadda inay dhex ka yihiin ayay sheegayaan sida dharaarta iyagana ugu caddahay inaan kulmiya adeegsan karin kulmiya ma adeegsan karo ciidamada booliiska waa ciidamo dhexa wixii sharcigu jideeyuun baanay aqbalayaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh